ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa magacaabay wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya kaasi oo laga dhigay Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan waxaana bedeli doona wasiirkii hore ee gaashaaniga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdillaahi Maxamed oo iscaasilay bishii Oktoobar bilowgeedii Maxamed Mursal ayaa waxa uu hore u soo noqday danjirii hore ee Soomaaliya oo fadhin jiray dalka Turkiga waxaana hadda laga dhigay wasiirka gaashaaniga Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyay wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya mudane Iimaan Cabdillaahi Cali waxaana la sheegay xilkaas uu sii hayn doono wasiir dowladaha wasaaradda diinta iyo qaabta mudane Cabdixakeen Xasan Ibraahin ilaa iyo hadda lama oga sababta xilka looga qaaday wasiirka diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya mudane Iimaan Cabdillaahi waxaana sidaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Iriso xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa waxaa iska casilay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdillaahi Maxamed waxaana sidoo kale iscaasilay wasiirada gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Teresa Maryama Qaasim Liban Maxamuud Sheekh Telefishinka Bulsho magaalada Muqdisho.